daawadayaal ku soo dhawaaday calaamada media fadlan hadii anigu cusub tahay subscribe saar mobile kordha wararka ugu dambeeyay. Kadib markii qaraxii sabdigii lasoo dhaafay xoogganaa isla markaasina galaaftay nafyo badan oo shacab ah ayaa iminka waxaa soo baxaya qalqal amni oo ka jira caasimada magaalada Muqdisho isla markaasina gaari walba meel la dhigo waxaa la arkayaa iyagoo ciidamo isku gudaamaya isla markaasina la baarayo. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii xoogganaa X control afgooye waxaa soo baxayay ama soo baxay khalqal amni oo ka jira magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada amaanka ee dowladda ayaa sidoo kale aad u adkeeyay amniga gaar ahaan wadada Makkah al Mukarrama oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan caasimada isla markaasina haddii meesha qaraxa uu ka dhaco ay noqon karto dad inay boqolaal halkaasi ku dhintaan. Sidoo kale ciidamada amniga gaar ahaan kuwa booliska ayaa barqadii maanta isku hareereeyay gaari sariif aha oo raaxa ah oo yaalla inta u dhexaysa shaqaalaha iyo wadada Xaaji Baasto halkaasi oo muddo hakad geliyay isku socodkii gaadiidka ee wadadaasi marayay. Si kastaba ha ahaatee markii gaariga ciidamadaasi ay arkeen ayay isku gadaamay isla markaasina gawaarida wadooyinka la mariya la joojiyey taasi oo lagu shakiyey inuu qaraxsido. Gaariga oo ay gaariga oo cidna ay saarnayn ayaa loogu shakiyey inay saaran yihiin waxyaabaha qarxa ee babaanooyin waaweyn ah balse waxaa markii u dambeeyay yimid qofkii lahaa iyadoona ay xaaladda caadi kusoo noqotay isla markaasina qofkii su-aalo la weydiiyey la yirina maxaa meeshaa u dhigtay isla markaasina kaga tagtay. Shakiga ugu weyn ayaa waxa uu yahay gaari kastoo raaxa ah oo meel cidlaa wadada dhinaceeda yaal inuu qarax ku jiro isla markaasina ciidamada ammaanka hadday arkaan isu gadaamayaan. Shalay galab sidaan oo kale ciidamada dowladda ayaa isku hareereeyay gaari ku baaginaa wadada Makkah al Mukarrama gaar ahaan laamiga dhinaca meel aan ka fogeyn halka loo yaqaano Xaaji Baasto isla goobtii saakay waxaana in muddo ah xirnaa dhaqdhaqaaqa wadadaasi isla markaasina baaritaan xooggan lagu sameeyey halkaasi oo dadka laga galay erya layiri qarax ayaa meeshaan yaala la kala carro. Ciidamada ayaa markii u dambeysay furay wadadaasi kadib markii uu yimid qofkii lahaa gaariga oo su-aalo aad u adag la weydiiyey saraakiisha hay-adaha amniga laguna ogaaday in uusan qarax sidin isla markaasina ninkani uu dana meeshaani ka lahaa. Baaritaan dheer kadib ayaa ninkan la ogaaday inuu nin caadi yahay isla markaasina la sii daayay. Arrintan ayaa muujinaysa sida ay u feejigan yihiin ciidamada booliiska kadib weerarkii khasaaraha badan ee dhaliyey ee sabdigii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho isla markaasina in ka badan 90 qof oo naftooda galaftay. Wixii ka dambeeyey weerarkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu baaqay inay wax ka bedesho qorshaha amni si looga hortago falalka liidka ku ah shacabka isla markaasina dadka aan waxba galabsanin hooyooyinka caruurta iyo dadka ardayda ah lagu laynayo. Ilaa iminka cid si rasmi ah xaaladii dhacday oo xilka looga qaaday ama lala xisaabtay ma jirto. Wasiir ha ahaado wasiir amni ha ahaado taliye ciidan ha ahaado ama nin kastoo amniga quseeya si kastaba ha ahaatee nin kastoo siyaasiya danihiisa ayuu fiirsanayaa shacabka. Haddii ay hal maalin 10,000 qof u dhimato xataa lagama yaabo cid inay iscasisho. Haddii aan qodobkaas dhankaas ka gudubno qodobka kale dhanka kale weerar Al-Shabaab ay la damacsan tahay diyaaradaha shacabka ee laga leeyahay dalka Kenya isla markaasina digniin xooggan laga soo saaray shabaab oo damacsan inay diyaaradaha dalka Kenya soo degayay ay hawada ku duqayso. Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan weerar koox ay Al-Shabaab damacsan tahay inay la beegsato diyaaradaha isticmaala hawada dalka Kenya isla markaasina ay doonayso inay dhul ka soo dhigto. Digniinta ayaa waxaa soo saartay hay-adda duulimaadka hawada ee Mareykanka ee marka lasoo gaabay loo yaqaano FAA kadib markii ay heshay xog ku saabsan qorshaha Al-Shabaab ay ku doonaysay inay la wareegto diyaaradaha kala duwan ee adeegsada hawada dalkaasi Kenya. Warbixinta ay soo saartay FAA ayaa lagu sheegay inay kooxda Al-Shabaab qorsheynayso inay fuliso weeraro ka dhan ah diyaaradaha isticmaala hawada Kenya iyadoo adeegsanayso lidka diyaaradaha hobiyaasha iyo hubka fudud ee gaarka macnaha loo leeyahay sida gaarka ah gaari kara ama gaari kara halka loo yaqaano FI 216 oo jooga dhulka ah. Diyaaradaha ku duula FI 216 jooga dhulka isla markaasina loo adeegsan karo lidka diyaaradaha lagu soo ridi karo. Warbixinta ayaa lagu sheegay in weeraradani ay dhici karaan marka ay diyaaradaha degayaan ama ay duulayaan oo dhulka aad ugu dhow yihiin isla markaasina ururka Al-Shabaab ay lasoo beegsan karaan. Hay-adda FAA ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo adkeeyo ammaanka hawada Kenya si loogu fogaado weerarada ay qorsheynayso kooxda Al-Shabaab isla markaasina waxaa dhici karta meel garoonka ah ka fogeyn ay yimaadaan isla markaasina ay mar qura diyaarada dhulka soo dhigaan. Hay-adda ayaa ku baaqday sidoo kale inay diyaaradaha muujiyaan taxadir dheeraad ah si ay markaasina ay iska ilaaliyaan inay ku duulaan jawi hoose si looga fogaado weeraradaasi khatarta ee ku imaan kara isla markaasina malaayiin shacab ay ku xasuumi karaan. Hay-adaha ayaa xustay inay digniintani dib u eegis ku samayn doonto 26-ka bisha Febraayo sanadkani aan ku jirnay maanta bilaawmay ee 2020-ka.
digniinta ka soo baxday hay-adda fa ayaa ku soo aadaysa xilli ay al-shabaab laba jibaarayso weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka kenya isla markaasina weerar xooggan ay markasta ku qaado ee dad badan halkaas ku disho al-shabaab ayaa horay wacad ugu martay inay joojin doonto weerarada ay ka fulinayso gudaha kenya al-shabaab ciidamada kenya isaga inta ciidamada kenya isaga baxayaan gudaha dalka soomaaliya isla markaasina ay nabadgeliin doonto haddii aysan ciidamada kenya ka bixin gudaha dalka soomaaliya nin kastoo kenyaan aan aragno dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa dowladda kenya ayaa waxa ay soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka midowga afrika ee amison kaasi oo soomaaliya ka socdo in ka badan 10 sano waxayna dowladda kenya sheegtay inaysan ciidamada kala bixi doonin soomaaliya inta ay kasoo ciribtirayso ururka al-shabaab oo markii la dhaha urur al-shabaab gebi ahaanba ma jiro ama dalka soomaaliya waa laga ciribtiray markaas ayaan ka bixinaa ayay dhaheen dowladda kenya dhinaca kale taliyihii xabsiga dhexe ee xilligii xilka laga qaaday iyo mid cusub loo magacaabay isla markaasina taliyihii hore ee wiilkii kasoo saaray isbitaalka isla markaasina wiilkii uu geeriyooday ayaa xilka laga qaaday kadibna lagu eedeeyey laba rag oo al-shabaaba inay ka baxeen xabsigiisa isla markaasina taliyihii xilka laga qaaday taliyihii xabsiga dhexe ee xamar jenaraal maxamed sheikh cumar xirsiile ayaa si rasmi ah xilka looga qaaday kadib markii uu dhowaan shaqada dib ugu celiyey taliyaha ciidamada asluubta mahad cabdiraxmaan aadan dowladda federaalka soomaaliya ayaa fargelisay arrintani iyadoona ka hortagtay tallaabadii shaqada dib loogu soo celiyey taliyahani dembiilaha isla markaasina baraha bulshada la wareejinayay muuqaal laga soo duubay ay boqolaal qofood oo soomaaliya boqolaal kun oo qof oo soomaaliya ka carhoodeen taliyaha cusub ee xabsiga dhexe ayaa waxaa loo magacaabay gaanshaalla sare aadan xuseen kulmiye sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila lagu kulsoon yahay isla markaasina goobta joogtay xirsiile ayaa waxaa horay loogu soo duubay muuqaal isagoo mid ka mid ah isbitaalada muqdisho kala soo baxaya bukaan xabsiga dhexe ee ka xukun xabsiga dhexe ku xanuunsanaa oo ay dhaqaatiirta xabsiga sheegeen inaan wax looga qaban karin isbitaalka ku yaala gudaha xabsigaasi bukaankaas ayaa lagu magacaabi jiray xasan kurtun calisow oo ku jiray xaalad halisa ayaa ugu dambeyntii ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho isla markaasina eedeen xooggan loo jeediyay taliyahaasi arrintani ayaa sababtay in dad badan oo dadweynaha muuqaalkani la dhigay baraha bulshada ay ka caroodeen falka naxdinta leh iyadoona sidoo kale eheladii marxuumka ay dalbadeen in xilka khaalis lagu sameeyo taliya isla markaasina cadaaladda la horkeeno maadaama uu dembiile yahay nin garaab ahna uu kasoo watay isbitaalka isla markaasina markii uu keena halkaasi uu ku nafwaayey xilka qaadistan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo dhowaan laba maxaabiisa oo u xirnaa ururka al-shabaab laga soo qabtay isla markaasina xabsiga ku xirnaay ay ka baxsadeen xabsiga dhexe isla markaasina ay ooda goosteen arrintaasi ayaa shaki weyn laga dhaliyey maadaama dad kale ay ku xir yihiin aysan ka baxsanin halka ay raggan shabaabka ahayna ka baxsadeen xabsiga taas oo muujin karta in halkaasi laaluush la siiyey dadka waardiyaasha isla markaasina ay ka baxsadeen si kastaba ha ahaatee ninkani ayaa dembiyadaas iminka lagu hayaa waxaana macquulaa in maxkamad loo soo taago taas oo ku noqon karto ciqaab aad u fara badan si kastaba ha ahaatee ninkani ayaa dembi weyn ka geystay shacabka soomaaliyeed maadaama uu si xun ula dhaqmay muwaadin garaabaha isla markaasina sariirta lagu waday fadlan calan side media ayaad naga daawanaysaan fadlan nala joog maamulka gobolka banaadir oo cilaamiyey banaanbax aad u weyn isla markaasina aad u gelgelaya magaalada muqdishona loogana soo horjeedo dadka xasuuqa ka geysanaya ee ah ururka al-shabaab isla markaasina dhinac looga soo wada jeesto gebi ahaanba ayaa lagu ballamay maalinta khamiista ay soo socdo maamulka gobolka banaadir oo qorsheynaya in shacabka 3 milyan ee muqdisho ku nool ay hal meel iskugu imaadaan isla markaasina ay muujiyaan nacaybka ay u qabaan ururka al-shabaab maamulka gobolka banaadir ayaa iclaamiyey in maalinta khamiista uu magaalada muqdisho ka dhici doono banaanbax weyn oo loogu soo horjeedo al-shabaab oo dhowaan qarax xooggan ku geystay magaalada muqdisho isla markaasina dad aad u fara badan oo rayid ah halkaasi ku xasuuqay isla markaasina dhibaato xooggan soo gaarsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka banaadir ayaa sheegay in banaanbaxa ay ka qaybgeli doonaan qaybaha bulshada lagu qaban doono taalada dirjirka dahsoon isla markaasina halkaas lagu muujin doono dareenkooda qof kasta oo ka xanuunsaday qaraxii maalin dhaweed lagu xasuuqay dhallinyaradii waa inay kasoo qayb galaan ayay dhaheen isla markaasina ay muujiyaan dareenkooda isla markaasina ay garab istaagaan walaalahoodii la xasuuqay dibadbaxa weyn waxay reer muqdisho ku muujinayaan midnimada iyo in meel lagu soo wada jeesto ciribtirka ururka al-shabaab iyo ka hortaga falalka guracan oo argagixisada ku xasuuqayaan shacabka soomaaliyeed ayuu yidhi mas-uul ka tirsan maamulka gobolka banaadir isla markaasna warbaahinta la hadlayay
ugu yaraan 900 qof oo shacab ah ayaa u badan ayaa ku dhimatay in ka badan 150 kalena way ku dhaawacmeen qaraxii xoogna oo maalmo ka hor ka dhacay X control af gooye ee magaalada Muqdisho waxaana qaraxaasi laba cisho kadib sheegatay ururka Al-Shabaab kadib markii hay'adda NISA ay ku eedeysay dal shisheeye isla markiiba ururka Al-Shabaab ayaa soo booday oo sheegtay ururka Al-Shabaab ayaa markii ay qarax yar ay geystaan durbadiiba saacad in ka yarba soo sheegan jiray waxa arintaasi la leeyahay farq ayaa ku gudan maadaama laba habeen ay ka aamustay markii labaadna ay sheegatay taasi oo la doonayo in la yiri in ururka Al-Shabaab lacag la siiyay isla markaasina dal shisheeye gacan saar leedahay oo loogu talagalay arqadeynta dadka Soomaaliyeed isla markaasina horumarka loo diidan yahay ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in waddada laga dhisay magaalada Muqdisho ee Afgooye dadka dhisaya ay ugu talagaleen taasi macnaheedu ay tahay waddo kasta oo la dhisayo oo shacabka ku danaysanayaan ama shacabka loogu danaynayo inaysan raali ka ahayn banaanbaxan ayaa ujeedadiisa ay tahay in meel loogu soo wareejisto ururka Al-Shabaab isla markaasina doonaya inay shacabka kumanaan qof ay u laayaan haddaba haddii aad Muqdisho joogtid ayaa la yiri waa inaad kasoo qayb gashaa banaanbaxaas isla markaasina mara guduudan aad ku xirataa madaxa si aad u muujiso dhiiggii walaalihii la shubay banaanka lagu daaday isla markaasina la dilay oo adigana aad u muujisaa dhiiggaaga isla markaasina meel loogu soo wada harjeystaa